waqal oo ha gaaray waqal studio 1 million gaaray oo halkan maanta xafladda ballaaran ee qof walba uga dhignay team kas ku soo dhaweeyay halkan oo ah Djibwood oo madax ka yahay ciidanka ciise guuti ka walaalin waxaan leenahay 1 million ka iyo 10 million ayaan noo dalbanay insha Allah هاي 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 إكرام حسين محبة إجابة هنا اللي بدينه هنكاله.